اسلام مقالد لندن شير شرائد ويكو غبتين اتشالية دو سوماليا دا بوتلان ايا وحا اي سوين او تاقيرين وصيرك اسبورتس كدولة قبل ازكا بوتلان سيدو وفافا انت واركان او كويق يوريهينا عمر شيغادن ورك اسبورتيك الجالية دا بوتلاند اي يوكي ايا كو غبتين شير شرائد مقالد لندن ويكو تاقيرين قوانكي وقاتي وزيرك اسبورتيك اي بوتلاند مدني عبدي ولي اندوغوران كلانتي وناكسان شركة جرائدنا وحورنا عي سيداتا كسو دوادا شركة جرائد كان انو قطة لقلني وان كتا غير انو يعني هان هادل كي ويري انو راد راعينا وصيركا شغادا شغالا اي سبورتيكا بتولان شركة جرائد انو دمانتين سوغن مينا كتا غير انو arintaas arimahan shirka jaraa'id in lagu lagu taageerayo wasiirka ee shaqada sportska ee uu leeyahay Abdulli Indaguran ee dhawaan dhawaaqii uu ka sii daayay idaacadaha ama telefishinada uu ku diiday sida aan tooska ahayn ama sharciga waafaqsanayn oo aan gudiyada sportska ee aan حقا يقول لها بطلان قيمت حقا أولمبيكادا أو سي عدالة لوغا قيب قلين أما لوغا قيب قلين دور شينكا وكودي دي ألين تاسان كو تاقيرنا مد وزيركا وحانو ملاين يا مناسبة دعوة عن سوغن نمد وحي آدي ياد وخصي سا سبورتس كبنتولان هدان حقا يردي بقول نغنو سبورتس كبنتولان انت اللي سميي organization كان wuxuu qabtay waxyaabo aad u fara badan ee waxyaabahan caaw halkan ku xuseenana waxa kamida inay muujiyeen inay jiraan sports Puntland ka jira oo ay ka matalayaan UK qaybo badan oo adduunka ay aad u la socda ee waxa mid kale oo taageerada tan hadda in caaw saxafada la siidaayo ku tala galkeedu ahaa ee hadalkii wasiirka sportiga iyo dhalinyarada iyo shaqaalaha ee dawladda Puntland Abdulli Indaguran oo go'aan kaga qaatay ee dokumentigii laga soo saaray ee Muqdisho oo looga hadlayay Olombikada Soomaaliyeed oo ahaa mid aan xaq ahayn waxaan xafladan isku nimid inaan wasiirka ku aydno hadaladii uu yiri oo ka soo jeediyay Puntland sababtoo ah wasiirka iyo anaga waxaan leenahay wada shaqeyn wixii uu yiraahdana inaan aydno haddaan nahay jaaliyadda ku nool UK aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay inteenaan oo isku fikrad ah haddaan meeshan soo wada fariisanay oo hal meel maaragtay u jeeda oo dad Soomaaliye oo niyadooda saafi tahay oo doonaya xaqooda inay soo dhacsadaan sportsku waa ka walaaleeya ummadana isu keena ummad kala gedisan oo wada muxuu ahaa dad kala duwan ah isu keena oo meel intay isugu yimaadaan muxuu ahaa iyagoo walaalo ah wax ku wada daawadaan Abdulli ayaan dhawid reality hadal fiican ku hadlay aniga Mustafa waa dhageysanayne wuxuu yiri waxaan samaysanaynaa xirradeenni oo qaybti olombikada iyo xirir kubadda cagta kulli in qolyahan maxaa la yiraahdaa sportska wada in oo maxaa la yiraahdaa Bashiir iyo horeeyaan waa in bogaadinaynaa meel walba sportsku ma aragtay waa ka hirgal in sha Allah inuu ka hirgalo inaan u qabano wadankeena waadnaa wadankeenu inoo baahan yahay oo dadka u maqnaa aynu nahay waxaan ku faraxsanahay inaan ugu sii bood gareysaan waa arrin aad qiimo u leh bulshada Soomaaliyeedna u baahan yihiin caalamku waxyaalaha ku hormaray lagu kala hormarsan yahay bay ka mid tahay arrimaha sportigu dhammaan dadka reer Puntland oo dibadaha jooga waxaa laga codsanayaa ama laga barayaa in ay taageeraan ururkan si ay dadkoodii wax ugu qabtaan marka kaleenta waxaan halkan ka taageereynaa oo ku aydsanahay wasiirka sportiga Puntland hadalkii ka soo yeeray oo ahayd dhaliilihii u soo jeedinayay Olombiga Muqdisho ka jira waxaan taageersanahay oo asan taageeraya oo ku raacsanahay xubnihii hadlay oo dhan wasiirka sportska Puntland hadalladii ka soo yeeray oo xaq ahaa aad iyo aad ugu taageersanahay